shirkan oo looga hadlayo tirakoobka qaranka saddexdii biloodna mar la qabto ayaa ka furmay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay, ahna xarunta ku meel gaarka u ah maamulkaasi Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Waxaana ka qayb galaya dhammaan agaasimiyeyaasha wasaaradaha qorsheynta dowlad goboleedyada dalka sida Puntland, Jubaland, Hirshabelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya oo lagu qabanayo hoygooda. Waxaana looga hadlayaa halka uu marayo tirakoobka qaranka. Agaasimaha hay'adda tirakoobka qaranka Sharmaalke Faarax oo ka hadlay shirka ayaa sheegay in muddo laba maalin ah uu socon doono, iyadoona dhinaca kale qaar ka mid ah agaasimiyeyaasha wasaaradaha dowlad goboleedyada dalka ay ka hadleen. Insha Allahu Ta'ala waxaan ku dari doonaa wixii nala tahay annaga ahaan sidii loo xoojin lahaa iyo sidii loo buuxin lahaa gaabiska daatooyinka Soomaaliya. Insha Allahu Ta'ala wada shaqayntana waa bogaadinaynaa agaasimaha guud hay'adda statistikada qaranka waxaan ku bogaadinaynaa siduu u dardargelinayo wada shaqaynta. Aadna waa u soo dhoweynaynaa in macnaha mar walbeetaba xiriirkan la joogteeyo oo sida agaasimaha uu ka dhawaajiyey, agaasimaha guud ee statistikada uu ka dhawaajiyey in sanadkiiba saddex jeer ama afar jeer la qabto mitinadan oo kaleeto. Aad iyo aad aan u soo dhoweynaynaa, waxaana jecelnahay in hadduu Alla idmo insha allah istaasikada qaranka ay dhan u ambaqaadi doonto hadduu Alla idmo insha allah. Agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa shirka kadib warbaahinta u faahfaahiyey ujeedka shirkan iyo waxyaabaha diiradda lagu saarayo inta uu ka socdo magaalada Baydhabo ee muddada labada maalin ah. Wala ku duulanayha in la helo daato sax ah soo markaasi qorshe sax ah la nalaadi daatooyinka lan saxna. Marka Soomaaliya gaar ahaan wali aqabad ku haysatay daatooyinka oo runtii oo midaysan, haddii daato la helona saxnaantii in daatadaas daato sax ah tii oo aqabad ku teeganayti, hay'adan marka wali ujeedadii ay tahay mise gaarlanka soo biyayhan in la helo Soomaaliya daato iyo ku duulo korta haddii hadafadii dhinaga walbarashada, haddii hadafadii dhinaga caafimaadka, haddii hadafadii dhinaga biyo, haddii hadafadii ama guud ahaan Soomaaliya daatooyinka intii may la raayiya saxda. Marka taasama in baahana in la helo kow wada shaqeyn oo maamulada iyo hay-adda wada shaqeynta mayla raayso qaabka lan wada shaqeeyay kor iyo lamadaas maalmood runtii lagu dooda saas oo kale wada shaqeynta kusoo kowmay shirku ha ku baha doonaha qiimeyn oo la suubi doona la araw household survey oo ujeedisata isticmaalka guutaan mayla raayso ama qoys kasta walaa us markaasaytii runtii yani biiladaw. عمر قحور بين تسيتي.